munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa daaranayd abaalmarinta shaqaalaha shirkadda Haas Petroleum oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaaliland. Xafladda oo si weyn ay u soo qaban qaabisay shirkadda Haas Petroleum waxaa ugu horeyn ka hadlay Mahad Cabdi Cali, maamulaha Soomaaliland ee Haas Petroleum. Shaqaaluhu waa taayirka wareejiya shirkadda ee horumar gaadhsiiya. Gidaar laga dhiso kaalmo qurux badan, gaas qurux badan oo la keeno, suuqa iskama gasho, iskama shaqayso, waxaa ka shaqeeya dad dhalinyaro Haas u shaqeysa ee markaa ku tabacay shirkadda ee halkaa gaadhsiiyey. In caawa lagu yidhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkadduna way idin og tahay muhiimadda aad u leedihiin iyo shaqada aad u haysaan. Intaas baynu xurka xafladda horta ku saabsantahay. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Maxamed Axmed Liibaan iyo Xuseen Maxamed oo kamid ah ama ka tirsan boardka sare ee shirkaddaasi Haas Petroleum, iyagoo halkaasi hadal ka soo jeediyay. Baalkan cusub ee aynu caawa furayno sanad baa inoo dhammaaday, waxqabadkiinii mahad baa xusay. Waxaan doonayaa waxqabadkiinii guud ahaan warbixinta aynu ka hayno in guul weyn aad ka gaadheen sanadkiina soo dhaafay ballaarinta shirkadda qaybaheeda kala duwan. Guud ahaan waxaa muuqata oon runtii ku faraxsanahay shaqaale weynaha Haas iyo qaabka aad u shaqaysaan inay tahay shirkad isku xidhan, shaqaalaheeduna ay isku qalbi wanaagsan yihiin, si niyadsan ay u shaqaynayaan. Waxaana kolley mahaddeeda leh structureka hadda shirkadda ka shaqaynaya. Maanta meesha waxaan iskugu imaanay inaan shaqaalaha aan thank you dhahna. Howl badan ay soo qabteen Haas iyo Dahabshiil. Anaga waxaan is dhahnaa rasimaalka iyo hantida ugu weyn waa shaqaalaha aan haysana, ninka pomka jooga, ninka jooga kaashiyaga, qofka jooga finance oo transaction ku sameyna, niminkaas waa niminka annagana matharahayo. Markaan aad baan usoo dhaweyneynaa shaqaalaha, waan ku faraxsanaa shaqada ay hayaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa barashada aan inay bartay iyo xafladaan aan ka soo qayb galay. Aada baan idinkaga mahad celinayaa intii igu soo sharaftay iyo igu yeertay intaan isku barannay, iyo sharafta weynu ay ii muujiyeen madaxda Haas ay dadka ii bareen. Aad baan inaan ku mahad celinayaa. Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha Haas Petroleum ka hadlay Maxamed Salef, maamulaha guud ee shirkadda Haas Petroleum, iyo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group. Waa haweenkiini, waa haweenkii aan xusaynay shaqaalaha wanaagsan, shaqo fiicanna soo qabtay, si wanaagsan usoo shaqeeyay sanadkii. It's your night. Waxaan boogaadin iyo ammaan u jeedinayaa shaqaalaha weynaha Haas ee halkan madax leh, dhalinyaro leh, nooc kastaba, qof walba waxaan ku salaamayaa darajada uu leeyahay halkiisa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, idinku boogaadinayaa hawshan fiican ee quruxda badan ee aad qabateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sannadkan 2020-ka ama 2020-ka inuu noqdo sannad kuwii hore ka sii wanaagsan. Waa dhiirigelin weeye imaatinkan halkaa isugu timaadeen si aa sannadka haddii Ilaahay ka dhigo ugu diyaar garowdaan shaqada aa qaban doontaan. Ugu dambeyntina, waxaa abaalmarino kala duwan oo shahaadooyin, lacag iyo hantiba isugu jirtay la guddoonsiiyey shaqaalaha Haas Petroleum. Axmed Cabdiraxmaan Hirsi, Sahan TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.